gudoomiyaha commissionka tamarta ee Soomaaliland mudane Ahmed Farax Abare oo si gaar ah u hadlay telefishanka sahanna waxa uu ka mid ahaa masuuliyiinta maanta ka soo qayb galay barnaamijii lagu taageerayay agdoodii baarlamaanka Ingiriiska uu ka yeeshay qadiyada iyo madaxbanaanida Soomaaliland waxaana mudane Ahmed Farax Abare si weyn u hambalyeeyay baarlamaanka dalka Ingiriiska horta waa maalin weyn ee mahadnaqa koowaad Ilaahay ba iska leh barnaamijka saaxiibada baarlamaanka ku jira ee farabadan ee xisbiga kala duwana ee u ololeeya Soomaaliland iyo jaaliyadda reer Soomaaliland ee UK oo aan ka tirsanahay oo in badan ku soo dajirtay milihiiba ay dhashay maanta waa uga mahadnaqaynaa dowladda Ingiriiska aqalka House baarlamaanka iyo aqalka deegaankaba waxaan leenahay waa ku mahadsantiin intaas soo gala deegaan ba aqoonsay Soomaaliland maanta waxay gaarsiin halka ugu sareysay maadaa Allah iska leh waxa weeyaan waxay ka muuqataa maanta ay ka turjumaysaa Soomaaliland oo dhammay dhammaan gobol oo loo soo baxay waxay tusaysaa taageerada iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Soomaaliland waxaan leenahay saaxiibayaal waad mahadsantiin allaha ka tusaysiiyo aqoonsigu waa isaga ku saaran yahay intaa dhe waa dhammaystirna asalaamu calaykum Ahmed Farax Abare gudoomiyaha commissionka tamarta ee Soomaaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay dadka ka naxa soo hadalqaadka Soomaaliland iyo in Soomaaliland dunida ka heshay ictiraaf caalami ah wuxuuna yidhi horta waxaasoo dhan waxaa ka baabiinaya dowladda Ingiriiska marka ay dibeed geyso ay dood u gaara aqoonsiga Soomaaliland ee ka doodo mujtamacii dadka Ingiriiska ayaa loo bislaynayaa inay qadiyadaasi soo socoto waa signal la siinayo waxaan aaminsanahay waa ka naxo nafta wa cidii soo taagirtaa ma jirto ilaahay wuxuu qadaro ayuu baa qadaran ilaahay baana ugu talagalay subxaana watacaala dee wixii ka naxo nafta wa wax alla waxay ka taraysaa waxaa ka soo gaadhay cay fara badan ninka odayga ahay baarlamaanka keenay dhibaato ka soo gaadhay waxaasi waa music to ears waxba ka tarmayso waa aan baa jira caalamiya dadkani wixii in badan bay Soomaaliland ku doodaysay waxaa laga hadlaa xuquuq shaqsi xuquuq ummad oo dhan oo wax alla wixii loo baahnaa shuruudii buuxinaysay ayaa lagu takrifalo la baabiyey taa dardeed bay maanta ka garaabeen aqoonsigii Soomaaliland Maraykankii iyo Ingiriiskuba calaamadii way muuqataa soo dhaweyntii madaxweynaha Itoobiya waxay isku beegmay wax bilaashkiibi ma aha waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo insha allahu tacaala iyo dhowaan farxaddii rasmiga ahayd waa inuu dabaaldegno zakariya sudeysi telefishinka sahadna hargeysa